barnaamijka hal abuurka ganacsi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waana soo qaban qaabisay xarunta maalgelisay fikirka hal abuurka ganacsi ee Innovate Venture iyo hay'adaha ka taageera dhinaca dhaqaalaha sida Oxfam VCT for Africa iyo shirkadaha isgaarsiinta qaar ka mid ah. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Innovate Venture, hay'adaha Oxfam VCT for Africa iyo qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka, ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ganacsatada yaryar ee guuleysatay ayaa muddo 3 bilood ah lagu tababarayay xarunta Innovate Venture, iyada oo la barayay hannaanka looga hortago caqabadaha ka hor yimaada ganacsadaha. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Bashiir Cali Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo aasaasaha hay'adda Innovate Venture, Cabdiqani Diiriye. Waxaana hadalladoodi ka mid ahaa Venture waxaa la aasaasay 2012 ilaa hadda Innovate Venture waxay ku mashquulsanayd oo qabaleysay ama ay gacan qabaleysay ganacsiga nooca loo yaqaan start-up-iska oo ah shirkadaha inta badan bilowga ah ee weliba xagga tignoolajiyada aad uga shaqeeya. Innovate Venture waxay ilaa hadda qabatay 3 program 3 sano u dambeysay. Programka waxaa la yiraahdaa Innovate Accelerator Program, inta badan wuxuu ka koobay 2 qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye in la sameeyo tababar 3 bilood socda oo la siinayo ganacsatada lacag ilaa 70,000 3 sano u dambeysayna Seed Investment way u bixisay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Saraakiil ka socotay hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin xarunta Innovate Venture ayaa iyaguna hadalkaasi ka jeediyay. Asa Telesom maaha barnaamijkani ka keliya aynu gacan qabanno si dhalinyaradeenna tiknoolajiyada baratay ay u noqdaan qaar tartami kara, wax soo saar la yeelan kara, shaqana abuuran kara intay noqon lahaayeen qaar cid kale u shaqeeya. Waxaynu u baahannahay markaa in dhalinyaradu ka faa'iidaysato mashaariicda noocan ah oo ay noqdaan qaar iyagu la yimaada hal abuur ganacsiyeed intuu qofku sugi lahaa. Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland Cali Cabdulaahi Daahir, waxaana uu ka hadlay sida ay xukuumadda Soomaaliland uga go'an tahay kor u qaadidda iyo kobcinta ganacsatada dalka. Waxaana uu yidhi waxaa la wixii fududeynaya ee looga baahdo xagga xukuumadda dhalinyarada noocan businesska noocan bilaabaya, hadday tahay gacanka siinta xagga shirkadaha, waayo si waa wax ku dayashale oo runtii aan ku encourage gareynayo haddii tahay xukuumadda iyo haddii tahay shirkadaha waaweynba in arrimaha gacan siyaar ka qayb qaataan, waayo haddaan qofka inta uu bilaabo yahay aan la kaabin hadhow de waxa weeye niyad jab ku dhacaya. Aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan inaanu arrimaha noocan oo kale lagu horumarinayo tiknoolajiga iyo curinta dhalinyarada inaanu ka qayb qaadano. Diyaar baan u nahay Jaamac Star TV Hargeysa.